مفهوم الهجرة بين الماضي والحاضر أركت ذا هجرة ذا واجي ما يو حدا» اسكاله. «الله عالم كودا ربي وأه كاسو كتاب كيس كريم كا إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا» إلى آخر الآية. haddaydan u gargaarin nebiga waxaa u gargaarayy alle markay soo saareen kuwii gaaloobay isagoo laba midkooda markay godka ku jireen markuu ku lahaa saaxiibkiis hawal bahaarin alle ayaa inala jire oo alle wuxuu ku dejiyey xasilkiisa kuna xoojiyey ciidan aydan arkayn kana yeelay kelimadda kuwa gaaloobay tan hoosaysa kelimadda ilaahayna waa tan sarraysa allana waa adkaade falsan waxaan qirayaa in ilaah kala jirin alla keligiisa mooye mana laha qof wax la wadaago waxaan qirayaa sayidkeena iyo nebigeena inuu yahay addoonkiisa iyo rasuulkiisa ilaahayou naxariis iyo nabadgelyo nebigeena korkiisa yeel isaga iyo ehelkiisa iyo asxaabtiisa iyo qofkii wanaag ku raacay ilaa maalinta abaalmarinta intaas kadib markuu soo darsaday dhibka lagu hayay asxaabta nebiga ku sugnaa مكة أي النبي نحرس نحريس يوم كركي ساها وفصحي سنتك شنات اي صوصا إني وهجرو ذان حبشة أساقو كله إن بأرض الحبشة ملكا لا يظلم عنده أحد إلى آخر الحديث للك xabashada waxaa jooga boqor aan agtiisa qof lagu dulminayn ee dalkiisa haleela ilaa ilaahay faraj idinkaga yeelayo waxa aad ku jirtaan asxaabta qaarkooda ayaa aaday xabasho ayay ku degeen waxayna nigaadeen meel fiican iyo deris wanaagsan diintooda ayaa u nabadgashay rabbigooda ayay caabudeen ilaa ay ka maqleen reer makka inay islaamka soo wada galeen waxay go'aansadeen inay mar labaad soo noqdaan arrintii markay noqotay been dhibna و قبص ذي وح فسحي النبي جل نحرس ينوي جل يكركيس عاتا مرلبات إني أصهيج روزان حبشة وحان هجامي جعفر بن أبي طالب إلهي رأله كالنقضية مر قريش أقاتي ميل أمانة إني جوگان بقر عادل أكتيسه وحي إسكو ديان in la soo celiyo mar kale waxay u soo direen ergey boqorka najaashi iyagoo ka dalbanaya inuu soo dhiibo dadkaas wuxuu yidhi maya wallaahi dad dalkayga magangeliyo usoo galay qof uma dhiibayo oo ka doortay darisnimadayda dadka kale ilaa aan ugu yeero oo aan ka maqlo كدب جعفر بن أبي طالب أيا استاجي سيذو ورديو وحي قريش شيقيسو يو بين أبور كذا وحويري بقرو وحن أهين دت سنم يذا عابدو بخت جنا عنو حرام تنا حلا حمان أيام سمين جرني قرابة أيان جوين جرني درسكا ayaan xumayn jirnay midkeena xoogga leh kan tabarta yar ayuu cuni jiray sidaas ayaan ku sugnayn ilaa alleh noogu soo saaro rasuul naga mid ah aan nasabkiisa garanayno iyo runtiisa iyo ammaanadiisa iyo dhowrsanaantiisa wuxuu noogu yeeray ilaahay inaan midayno oo aan caabudno inaan ka tagno wixii aan caabudi jirnay annaga iyo aabbayaasheena oo dhagxaanta alle sokadiisa iyo sanamyada wuxuu na faray hadalka runta iyo gudashada amaanada iyo xiriirinta qaraabada iyo deriska inaan wanaajino xaaraamtana aan ka tagno iyo dhiigga wuxuu naga reebay xumaanta iyo hadalka beenta iyo cunidda hantida agoonta iyo haweeneyda dhowrsan in la qadfiyo lagu been abuurto wuxuu na amray inaan caabudno alleh keligiisa oo aanan wax la wadaajinin wuxuu na amray salaada iyo sakada iyo soonka sayidnaa jacfar wuxuu u tiriyey arrimaha islaamka kadib wuxuu yidhi waan rumaynay waxaan ku raacnay wuxuu noola yimid ilaahay keligiisa ayaan caabudnay waxna lama wadaajinin wuxuu naga xarimayna waan xarimnay wuxuu noo xalaalayeyna waan xalaalaynay marka dadkeena ayaa nagu xadgudbay way na cadaabeen diinteena ayay naga fidneeyeen si ay noogu celiyaan cibaadada sanamyada oo ay nagaga leexiyaan cibaadada alleh iyo inaan xalaalaysano wixii xumaa aan xalaalaysan jirnay markay na dhibeen oy na dulmiyeen oo na rafaadiyeen oo ay diinteenna naga reebeen dalkaaga ayaan soo aadnay waxaan kaa dooranay dadka kale waxaan jeclaysanay derisnimadaada waxaan rajaynay boqorow inaanan agtaada laynagu dulminin نجاشي وحو كيري ما هيسا وح أه وحي حق الهي وإذن اذن كليمت وحو يري جعفر ها وحو كيري ها وحو كيري نجاشي ايغو اخري وحو كو اخريي قيبتا خورة سورة مريم و نجاشي الى جركيسا كقويو بادرياشي سنة وي مركي مقلين وحي اوكو اخري جعفر كذب وحو يري نجاشي هذا الكن والله وحو كسو بحيا ماشو كسو بحي وحي النبي عيسى ليمت

oo aan loo dhaafin daalimka ama xadgudbaha waxay ahayd hijradooda in laga hijroodo dal cabsi leh oo loo hijroodo dal ammaan ah maxaa yeelay najaashi boqorka xabasha markaas ma haysanin diinta islaamka laakiin wuxuu ahaa xaakim garsoore ah oo ay dadka agtiisa nabad kaga helayaan diintooda iyo naftooda iyo hantidooda sidaas awgeed waxaa la yidhi ilaahay wuxuu u gargaaraa dowladda cadaaladda ku dhaqanto xataa hadday gaal tahay wuxuu hoojiyaa dowladda dulmiga samayso xataa hadday muslin tahay mulkiga waa laga yaabaa inuu la daa'imo gaalnimada laakiin lama daa'imayo dulmiga dowladda dulmiga ku dhisan ma sii jirayso xataa haduu yahay qofka madax ka ah muslin nebigeena naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee wuxuu geeyey xaakimka caadilka ah meel sare maalinta qiyaame wuxuu ugu horeeyaa todobada alle ugu haraynayo harka carshigiisa maalinta aan har jirin harkiisa mooye ilaan cadaaladiisa ayaa bulshada ku hagaagayso dulmigiisana way ku fasahaadaa markuu alle u fasaxay nebigiisa naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee inuu hijroodo madiina almunawara wuxuu soo baxay nebiga asoo guusha alle la socoto maxaa yeelay hijrada waxay ahayd isbedel fiican xagga dhisida dowladda iyo xaqiijinta اسكولا نولان شاها نبذات ايوه ولالت النمذا ايوه مذينتا ومدا سي اي و سور جارسينتا رسالة على عالمك كوجهن اللي وحو الرنتاس إلا تنصروه فَقَدْ نصره الله سنتك سديدات هجريات إلى يوحو أفري nebiga naxariis iyo nabadgelia korkiisa ahaatee makka almukarama furasho cad dadkana diinta alle waxay soo galeen iyagoo koox ah waxayna isu rogtay aragtida hijrada macne ka ballaaran macnaheeda hore oo dhinacyada nolosha oo dhan ay soo wada galayaan furashada makka wixii ka dambeeyey way dhammaatay hijirada لغسوب اجرونيو ميل اولوسو اجرونيو ميل كله مركي اهيد سو غوريدا وح ليسكه رابو وقتيقه تبريريدا وحو ليه هاي الله ان الذين توفاهم الملائكه ظالمي انفسهم قالوا فيما كنتم قالوا كنا مستضعفين في الارض قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها فأولئك ماواهم جهنم وساءت مصيرا كو اي اوفساتو ملائكتو دول دولميي نفتوذا وحي كُرْدَهَانْ مَحَاتْ أهيدين وحين دهان كو لغو ضعيف سذي دولكا وحين دهان ملائكتي ميون اهين dhulka ilaahay waasac ood ku hijrootaan dhexdiisa kuwaas hoygoodu waa jahanamo wayna xun tahay aye xukunka hijrada furashada maka kadib wuu isbedelay wuxuu leeyahay nebiga naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee la hijrata bacda alfatx ولكن جهاد ونية هجر مجرته فرشدة مكة كدب لكن جهاد أياجرو يو نيو مركو سو إسلامي صفوان بن أمية إله كانوا كنقضاء وحالا ويري أسو مكة دين مالها قف كان هجرون وحو يري ما مآذيو الى ان مذينو كتغو مزينة ايو تغي وحو كدقي سيدنا عباس بن عبد المطلب اله رالي هكا نقضيه كدب نبيه ايو وهمت وحو كويري محا كوكاني ابا وهبو wuxuu yidrhi waxaa la yidrhi diin ma laha qofkan hijroonin wuxuu yidhi nebiga u laabo abaawahbow dhulka maka diintiina ku sugnaada hijrada way dhammaatay laakiin jihaad iyo niyo ayaa jira wuxuu leeyahay nabigeenna naxariis iyo nabadgeli korkiisa ahaatee almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih wa almuhaajiru من هجر ما نهى الله عنه مسلمك ومدك أي كنبت قالين مسلمين تا عرب كيسا يوك عن تيسا مهاجر كان وكان كهجروذي وحي إلهي كرابي هدي أمرك هجرة مكة حق مدينة ونما مركة مكة لفرتي معناها هجرة قيمها بضن ولي وجرا waxaana laynaga rabaa inaan ku dadaalno wuxuu sugay nebiga naxariis iyo nabadgeliy korkiisa ahaatee in hijrada dhabta ay tahay in nolosha laga dhigo mid ka fiican tii hore tusaale ahaan in laga soo tago wahsiga iyo baagamuudanimada oo la soo aado shaqo iyo dadaal iyo sugid iyo in laga soo tago naf jeclaysiga iyo qabyaalada jaahiliyada ah oo la soo aado walaaltinimo oo dhab ah iyo wax huridda iyo in la ogolaado kala duwanaanshaha iyo aadanaha inuu xaq u leeyahay doorashada oo aan qasab jirin iyo xiriirka deris wanaaga in lagu dadaalo dhisida aadanaha xagga iimaanka iyo aqoonta iyo fikirka iyo dhaqanka iyo akhlaaqda iyo dhaqaalaha iyo bulshada dhisid toosan oo sugan kaasoo dowlad dhisaya iyo xadaaro oo dadka wax u taraya ilaalinaya qiimaha dadka fahanka saxa ah ee macnaha hijrada dhabta ah wuxuu keenayaa hijrada inaysan dhammaanaynin waqti kaste waa in laga soo wareego jahliga oo cilmiga la soo aado baadinimadana in laga soo tago oo hanuunka la soo aado dhaqanka xunna in laga soo tago oo akhlaaqda fiican la soo aado fasahaadka in laga soo wareegto oo هجاجين تا لسو آدو اسمها يو عميردة كونكا محايالي دين تينوا دينتا اسمها يو عميردة كونكا و وحويري الله هو انشأكم من الارض واستعمركم فيها إساغانا إذن كأهيسيي دولكا إذن كنا عميري لحديثة وأمدة شقدة إيه ماها ما أمدة وهسجة وأمدة لسمها إيه أمدة تمسك يو إيه ، وأمدّ وأمدة حضارة دبودعة ولي جيسا موسى كمت هين سفوين كذا وحا كوهابون مسلم أو دينتي سجعل أو شرف إنو كشقيو سدو دينتي سكر أو لها iyo siduu waddankiisa u sharfi lahaa asoo ka fog dhammaan khaladaadka iyo xadgudubka iyo xagjirnimada sida inuu u hijroodo oo kale kooxaha diinta khilaafsan oo muslinka argakixinaya asoo loo sheegayo jihaad aan jirin oo dan kale laga leeyahay ama qofka inuu hijiro aan sharciyeysnayn galo oo halaag u keenayso ama dulli waa midda qaanuun ahaan la reebay sharci ahaanna dembi ah maxaa yeelay dalalka xurmada guryaha oo kale ayay leeyihiin sidaysan u bannaanayn qof gurigiisa idin la'aantiisa in la galo sidaas oo kale lama ogolo in la galo dawlad dhulkeeda iyadoon loo soo marin waddada jidaysan sidoo kale qofka siduusan u rabin qof inuu ku soo dhuunto dalkiisa ama uu kusoo galo jidad kaldan sidoo kale waxaa ku habboon inuusan isagana ogolaanin dowlad kale in lagu sameeyo arrinkaas waxaan oranayaa orahdayda oo tan ah ilaahay ayaan dembi dhaaf weydiinayaa nafteyda iyo idinka mahad waxaa iska leh allaha caalamka oo dhan rabbigu ah waxaan qirayaa in ilaah kala jirin alle keligiisa mooyee mana laha qof wax la wadaago waxaan qirayaa sayidkeena iyo nebigeena muxamed inuu yahay addoonkiisa iyo rasuulkiisa ilaahayou naxariis iyo nabadgelyo nabigeena korkiisa yaal isaga iyo ehelkiisa iyo asxaabtiisa dhammaan walaalaha islaamka ahow مناسبة دن قيمة بدن نما رافيسو إنان كشيغنو إن بيش محرم أي كمتهي بلاها بلها حرمة ذله إن صونك لا بتصده جود أهان وحويري رسولك أفضل الصلاة بعد أفضل الصلاة بعد الصلاة المكتوبة الصلاة في جوف الليل وأفضل الصيام بعد شهر رمضان صيام شهر الله المحرم صلاة فضل بضان صلاة دا ككذب كدب و صلاة دا كان اوغو فضل بضان رمضان كذب ان لا بشا محرم قال اهان صوان كان معلين رسولك صيام يوم عاشوراء احتسب على الله ان يكفر السنة التي قبله صوان كان معلين waxaan rajaynayaa in ilaahay ku dhaafo sannadka ka horreeyay markuu nebiga yimid madiina wuxuu arkay yahuuda oo sooman maalinta tobanaad wuxuu yidrhi waa maxay kan waxay dhaheen waa maalin wanaagsan waa maalinta ilaahay ka badbaadiyey beni israa'iil cadowgooda nebi muusena wuu soomay wuxuu yidrhi anaa idinkaga xaqnimo badan muuse wuu soomay wuxuuna amray in la soomo wuxuu yidhi ibnu cabaas ilaahay raali ha ka noqdee markuu soomay rasuulka maalinta tobanaad oo uu amray in la soomo waxay dhaheen rasuulkii allow waa maalin ay weyneeyaan yuhuudda iyo kirishtaanka wuxuu yidri rasuulka sanadka soo socda marka la gaaro haddii alla idmo waxaan soomeynaa maalinta sagaalaad oo macnaheeda ah sagaalka ayaan la soomeynaa tobanka waxaa sunnada ah in la soomo tobanka muxaram waxaa habboon in sagaalka lala soomo waxaan alle weydiisanaynaa inuu na waafajiyo waxa uu jecel yahay oo uu raali ka yahay iyo inuu ka dhigo sannadka hijriga cusub sanad khayr iyo barako leh iyo guul dhammaan dalalka muslimiinta